maamulka Puntland ayaa galkacyo ku xiray dadka ganacsanaya maandooriyan qamriga. Howlgal ciidanka ay ka sameeyeen magaalada Galkacyo ayaa waxaa lagu soo qabtay qamri badan iyo rag hubeysan oo ka ganacsanaya maandooriyaha. Abdullah Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug, iyo Saahid Maxamuud Cali, duqa degmada Galkacyo oo ka hadlay howlgalka, ayaa sheegay in kooxahaasi ay ahaayeen kooxo ka qayb qaadanayay qalqalgelinta amniga. Waa sida ay hadalku dhigeen: waxaan saaka dhex taaganahay warshada kabida ex warshada kabida ee ahayd meeshii muddadaba ay haysteen nimanka jirada iyo cabtooydu oo ay lahaayeen ganacsatada magaalada Galkacyo, qaybna aan weli la gadin. Waxaa howlgalka fuliyay ciidamada dowladda Puntland, waxaa laga sifeeyey oo laga qabtay cabtooydii iyo tuugadii meesha joogtay. Waxaa Ilaahay mahadiisa saakay inay ku jirto gacantii dadkii iska lahaa oo ay dowladdu soo celisay. Waxaa bogaadin mudan oo ammaan mudan ciidanka ka howlgalay soo qabtay dadkii maarada loo waayey, mudana lagu dayeyey xalka ka sukeeya qoriga caaradiisa. Waxaa muddo lagu dayeyey xal ka sukeeya qoriga caaradiisa oo odaytinimo, xalkaas waa shaqayn waayey, waxay noqotay in gacanta dowladdu la gasho. Arsaanka waa bannaan tahay, waad u jeedaan, waa meeshii magaalada degmada Galkacyo ay ka degi weyday oo wasiirada, golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay madaxweynuhu amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo soo afjaray xerada kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho. Waa khamrada aad aragteen oo godadka ku jirto lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayay oo magaaladu kala xerada gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoodna laga go'ay oo xumaan badan lagu sameyn jiray howlgalkii xalay lagu guuleystay. Maxamuud Aad, Raadiyaha TV City, Muqdisho.